عليكم ورحمة الله وبركاته أدبرني سلامينا أنا جا عوالك مرتكوا هلك وحاجة فرد في سامير وكاميرا ليدي يا أكتر دي لان حرقة يا أنا أحمد سكي أدبر حلقة نويسو نويسي ونلتشوك نورا شيء الهان قرقيدي ما شاء الله إن هولوا بدينهن هولا صوص عنوا بدينهن كون بحلا ما صدح معها إن إم بدن بعد الخايدين أكيد وحمر أيان أبديت كيو قدام بيوان السين دونا إن شاء الله نيو تشانل ما سميه هذا أنا نقول لي هاي يوتيوب كاست باتي تنا وحي هؤلاء نسوك ذا قلين دونا هذي لاي راضي يوحا لسوك كرينو بضان هاي كاميرا ومن ما شاء الله هذا ما تعاو ورينا قبل هذا أرت هذه هذا وفرح سنة أهل سكيرو thank you إن عاو ذا كلنا thank you وأنواع سنت يوتيوب كايا een aniga ilaahan xarago way een ma la soo koobi karo farxadeeda inta la eegtahay thank you waan ku faraxsanahay horta talaanta ee on youtube furtaa absolutely ee account code furtaa absolutely ee waxooda ku soo shubtaa horta waa wax lagu farxo aad iyo aad soo weynaya thank you very much marka waxaan ku leeyahay baliyo asxaabtaada een dhamaan soomaaliyeen bulshooyinka ku xiran een walaalkeena een ahna sakke heesiis fiirsadaan oo aniga ay koob ka ahay aniga waa basaar ba subscribe thank you thank you thank you very much lamaan soomaaliyeen thank you waa fanaankiina waa idinka qosolsiya heesama macaan romantic absolutely ku raaxaysatiin absolutely waa wada dhageysatiin marka ahna sakke youtube kiisa halo kala kiciyo share subscribe wax walba waa dhinaciina marka and youtube kana hadaan magac dhameystirno waa ahmed saki tube marka kulli kor qaadista oo fanaaniintana iniga ku dheereeya ma sha allah waxaan dad ku nahay taageero ku nahay kuleenahay waa bulshada soomaaliyeed idinka waxa ku nahay runtii iniga runtii waxa inagu nahay marka ahmed saki waxaan rabnaa kor irka inaan ka dhax aragno een taageernimadiina inaan ka dhax aragno isaga farxadiisa thank you very much هيا عاوة محاك رضايا ولا شي في سأميرو وريا عادي يسكب هذا الشي هيا محاك يدين لها ذلك هاي وحاكو يدين لها أفتح بسكيو سؤالة بدل أقوه قبي لك سؤالة السيجار وكو يدين لها لكن أنا قررت والله وبلا وحياة بدل وأسك جعلان لها يكو يدين هذي أحال لها إن عفن كان هذي أحال لها إن ودن كان هذي أحال بيشا كفلا kulay waani waxaan ku arkay oo aan ku bartay oo arkay maraayo absolutely marka heesa badan aan ku bartay oo Norway ay ku soo qaaday absolutely een qaarna ah ma arkayno talaal oo aan qaadisay fanaaniin gabdhe marka ma sha Allah aad iyo aad kulay waani fanaan waxa tahay si dab aan thank you all thank you all thank you all thank you very much en maxaad iska sahan ka maayna idin heeso ya meena nadi heesa suugaysan ma heesa sheekoo kale oo qosol iyo qaraaxa waaye horta aad xabbo noo wada ku qaraamidiya channel kaaga dadan wax waaye awada aad marti kuuna waxa nadi qaaday marka een heesihii hore qaar kamida hees u lahaa saalax qasin ayaan nadi qaadaya wa anay adduyada inta waligay nolahay وحاني دينين وددل شديني وعين سيقاقي انت دور احسن لفيها واذا رولي دحي كأدب وراق واللي اوانك سوقيا يا سلام انتي وعشداتي كلوابت كون اتشيرو انتي وعشداتي kala wabad kuna jiro dadcayil wadaago waci kala sugaayo walaalaha istoorta ma wiiqan kalka halke inkastoo aan jeclaan lahaa heesaha aan garanayno inaad nala qaadid aan kula qaadno hadda labadii aad soo qaadayba inta wad naga dhufan ma idin qaado qaraami qaraabiga iyo xun waxa kula garanayno deen qaraabiga ha waxa hal qaac inoo ku tuur naftayda oo goora tiyaaga go oga waay goora
mar aan ku imi ogaan way gur aan ku imi taniyo chichigan chabiga kelushe inaan chaba mai lache aisha inaan chaba mai lache aisha قرامتي زعما كدودو قرامتي انا قاني ما قرامد قرامد يدو دور يتو واحد وكرم ما قرانا لكن قرامتي ها هسه انا صحيت مش بقى وبجرت هرجيسو هسه قرام او قادين انا نيم انا يربيو الله فناني فرب مرك ها مرك سو هي سي فرحيه اي سو دوفي سي بهي يلا باتن هس او قاعي لايف او تلا يسو درت هي YouTube ku jirtaa ha wa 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 haa marka aad ku jiro waxa ku jiro waa fanaani badan ee ahaayeen ha anigii farxiyay sagood ha sagood tin si kulbay idi baheed farxiyay markaan ugu raagisay joogay Soomaaliland ya Soomaaliland baan joogay en marka heesta sahada heesay tan ku jirtay I think you're gay ma Europe Europe iyo xaqaadayay iyo iyo farxiyana bid baa qaatay Europe bid baa qaatay heesta marka ha okay farxiyan halka ka baxay salaamaya Europe halkana ka salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan kel iyo labaan idin salaamaya saaxiibadeed kale ee ku qaaliga ay fanaaniinta kale fanaaniinta shaalahayna aad iyo aad baan salaamaya wiilaliye gabdho reer Finland aad baan salaamaya reer Sweden wadankii reer Nairobi everywhere aad baan salaamaya anaga waa salaamayna meel walba joogan fanaaniinta reer America reer America Allah bikrayeen reer America aad baan salaamaya yaa baba reer America aniga waxa digaa geeska Europe iyo dudu dhamaan ba aad baan salaamaya yar iyo weyn ba reer London waa wax joogan baa waan salaamaya farxiye intii la joogto maalintaas kaliya laab ahmed saki youtube kiisa subscribe like share balanteen waqta ala haswaay baka qoraleeg dhamaan haddii qorsanaya inaan fanaankiina inaan tusiiyo isku duumnideena ku duceysanayna isku duumni baan isku ognahay dhamaan naxam isku duubni dadko dhan shacabka soomaaliyeed meelo la joogan ba allah ino kin daayo aad baan salaamaya dhamaan rag iyo haween ba aad baan salaamaya yar iyo weyn aniga ogeyn inuu taageeray because waxa jecel in qof kasto fanaana inuu goon istaago YouTube yeesto oo kaliisu way jecel yahay shacabka inuu jecel yahay special cameraman waliba walaashay walaashay hadalka ma soo celiso hadalka ma soo celiso hadii aan ka adlo faayso amir waa gabadh camera een lady ah een oo hadana wa hawl bakula jacel absolutely kana xasidayso isma oran soo qofkan haduu youtube foto iyo haduu wax sameysto een bilayuu adiga ay waan ma jirto iyo kula garabstaagaysa oo kula furaysa oo kula eegaysa macnaha faa'iiso oo kale ma sha Allah anu caa waxa ka codsada aadi aad u maasanta ilhaam waxa ka codsada ha bal caa waxa si qaati bisa alo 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 ani qofta waheesa dad waxa baka baka dadka fiirsanaya inay istaag suuxan arba heesa ana helo kulfani isla helo isqad qaati hay helelo helelo halela hay مسيح ذهي اللي غوري لسعن مسيح ذهي هللوي هللوي هللا هاي ورياه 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 هذي عرك سري سرير لديو adoni la saan mas khalday hada cirka sarar sarar la dhigo adoni la saan mas khalday waa ya qatare hada la hanga la dhigo la khaldana dagwa ka baxsatay ma sha Allah wardan ayy halleloy halela haye wariya wariya wariya
dhaweyn mahalab sadaay Halleloy, halleloy, halleloy Hirani daweyn mahalab sadaay Hadi irka saray sarir ladigo Uriyahe, uriyahe, ebeloni lasun Wow! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uriyah, uriyah, uriyah. Sidi dug dug lay, dulayer mariba. Uriyah, uriyah, uriyah. Dawa gay galo, tagista. Sidi dug dug lay. Rulayer maraysa Dawa kay gallo Degaysa Abad Fairton Bayid Hey, Marka Saki Ashabta Ashabta wa salamina Waxan laye hay Sur dawaada Yi dawaada Anu sku dawaannu Anu sku dubnaannu Gul iyo gabanima Nidhi wada rachini Daman siin Ben dal iyo dibad u mooto Soomaaliyeed oo salaamina waxa la yahay laantiin wa abaar adban salaamina thank you ugu dambeystiina waxa in ila muqaalo badan iyo heeso badan oo dhiseyna far badan wato wallahi kala duwan ka hadlaya jacayl ka hadlaya waayaha ka hadlaya ee maxaa ku raaday guriyaha iyo xaaladaha iyo maanta haasaska iyo in qurbaha dhibaatooyinka ka taagan qof walba abugo uska dhex arkayo ayaan soo dhaafnaa insha Allah maqal iyo muqaal dhisan kala duwan ah gabdho farabadan la qaadaya fashiya aniga iyo farxiya aniga iyo maxaa la yiraahdaa ayaan turumso aniga iyo aamina afriik aniga iyo faayay you name it wala soo saada barka soo sharin nigis loo galiyay waxaan xusiinaa mar labaad subscribe-ka share-ta iyo like-ta iyo wuxuu dhan wa halkeena wa halkeena waana in salaamina in salaamina thank you very much yanaalka ahmed sakire waxa kala soconaysiin youtube kaga waxa soo saara community ga thank you ilhaana community ga soo saaraysa kuleebo ina is gacan qabano hadii fanaaniinta aan gacan qabani aniga ay wax nagu yihiin hadii waxa waay aan is gacan qabsano kan youtube ka haysan oo furanayna in la soo kor loo soo qaado kii hor kii youtube weyn haystan oo ka aqbto youtube bada yaa ma insha Allah waan fanaaniin codkiin meel dheer gaaraya thank you very much walaal arjeena youtube ka meeshi ugu dheer bismillaah taala karab yaka shamba diga ihiin in waan ku faanaya waxa tahay role model kaga youtube ka tahay in walaal mar walba wada shaqeynayna ma insha Allah kaliya la baan ku leeyahay walaal Thank you very much. Wassalamu alaykum. Adban wassalamu alaykum. Bye. Bye bye.